انتو عن داو ديال ميل والبو اجوكتان كو سو دوا ذا برنامج غارا هو كو سابسان قاب كاي قيان تلسك كا ماذا الى إلالا دا ودوين كا اي مقالا دا مقدشا اي قيب تا بوليس كا اي قبل كا بنادير عيدا مادا إلالا دا ودوين كا واكوة كلا حقا قاديد كا كلا دوان اي استعمالا ودوين كا مقالا دا مقدشا عاسي مادا دل كا سوماليا وحانا عيدا مادا اي يهين كوة تاو بران اسلامار كانا قا تاي اقونت او قدن بيسي او كو ادن قاب كا لو كلا ayaa la geeyey ciidamo badan kuwa oo la doonayo in ay kala hagaan gaadiidka tirada badan ee isticmaala wadooyinka magaalada sanadihii ugu dambeeyey magaalada muqdisho waxaad moodaa inay kusoo badanayaan gaadiidka sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa kale kuwaa oo magaalada muqdisho la keenay waxay u baahan yihiin in la kala hago laguna ilaaliyo wadooyinka isla markaana laga dhowro in shilal kala duwan ay galaan ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaalada muqdisho kusugan waxaa kaloo ay inta badan ay qabtaan howlaha la xihiira haddii ay shil gaari uu ka dhaco magaalada muqdisho inay kaxeeyaan oo la geeya goobta ciidanku ay leeyihiin laguna kala saaro gaadiidka qaldan iyo kiyo saxnaa intaba

ilaalada ciidamada wadooyinka kadibna waxaan tegi doonaa goobaha la doonayo in maanta shaqada laga qabto mal kale oo aad u mashquul badan isgoyska kilomiter foor ama nomber afar waa meelaha sida aadka loo doonayo inay kaga shaqeeyaan ciidanka traafikada sida idiin muuqatana waxay yihiin kuwa kala hagaya gaadiidka isla markaana baaraya laysinnada iyo sidoo kale baabuurta buwaagta loogu talagalay inay wataan in kale kuwa oo haddii sharci dara lagu qabtana lagu qabanayo isla goobta loona dirayo traafikada sida aan ku argay qaar ka mid a baabuurta oo traafikada loo diraytaliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee traafikada loo yaqaana cali maxamed cali waxa uu sheegay in ay jiraan dadaallo ciidanka ay sameeyaan laakiin ay jiraan dhibaatooyin ay ciidamada taraafikada ay ku qabaan shaqaalaha dawladda oo ay ugu wacan tahay inay ka gudbaan wadada ay leeyihiin ama seydka ay leeyihiin iyo sidoo kale inay ka tagaan leysimada iyo baabuurta buugaagta loogu talagalay sharciyan waxa uu ugu baaqaya madaxda dowladda iyo shaqaalahuba in ay u hogaansamaan awaamiirta kala duwan bismillah rmaanraim aliy bal marka hore waxaad nooga warantaa maanta howshaaad qabateen iyo sida ay wax u socdeen bismiillah raxmaan raiim maanta howlaheynna caadiga ahay oo rootiinka ahay ayaan qabanay ma aynaan gelin wax kooba howsheena lee wadnay hadda maanta waa ayla socoteen oo waxa dhacaya iyo sida wadada loogu socdo iyo ixtiraamka dadka soomaaliyeed iyo wxoorna waa arkyseen waxaad arkaysee y iidamadi dowlada iyo masuuliyinta ay samaynayeen runahaanta dadka shaabka waa fiian yahay w eea wxu leeyahay dadka shacabka aq dhowr wx la farana waa aadanaya shakصiyaad waa jiraan oo anan wax maqli lkii waa la jihaadna lakii dhibaatada hadda taagan oo ugu xoogan waa dowlada dawladda waxaa laga rabaa sharciga iyadaa soo saartay ayadaana loo shaqeeyaa shaqaalahad dowladan kamidnahay waxaa la rabaa dwladi in iyad ay tiraato harigasoos waxaa loo baahaya in leska warsado heer wasiir heer raisalwasaare heer madaxweyne heer talyaal ciidan in leswarsado oo sida loo dhaqmayo ama sharcigii loo fulinayo in lswarsado shelalku waxay ka dhacaan kontoromaanada la <laughs> sameeyo ayay ka dhacaan waa ka dhaaan waay ka dhacaa kontrmaanada maana lasam rksen wad usan laha baabuurka lga horimaanayo dadkuna sidaasay ku ledaan dhibaatda waaad arkyseen sideed baabu sooqorna ideea baaburbasacabma jaro ideeuba waadolada gobol janaa wata gobol waawata nabasgid gobol bulwa adaoo duubnwaa idin wada duubay waxaa wax ka qabadka raba oo in talaab laga qaado raba waa dowladda wasaaradihi ciidamadi wasiiradii baabuurtoodi dadka waad arkeysaa kaaray la baxayan kaar kaarkaana iyo leysin ma ku leeyahy war kaar maa leysnoqdo baabuur cadaad wadataa taarga kuma leh laysin ma qabtid lagu wado saed xamar ku mareysa qaladaadka ugu badan o sameynayagdcumunt lahayn oo aan lahayn laysin oo aan buug lahayn oo anan taarga lahayn oo hadana maraya wadooyinka ka xiray ee kontoramaanada ahay ee aanan loo oggolayn ee qofki martaa dadka laysay ay marayaan intaasoo qaladay galoha koo hadaan la hadlo waxay leeyihiin anagu waxbaan iska jirnaa oo waa baqayna aaa la na baayo minsot adaad ka timid aad hadaa talyaan ka timid ua iska tag baabur ida buufsawadanaa agoora ku dhaawacno amar inaa dhimano dhiigeen ku bixino dalka oo aan wax ka qabano oo qarannimada rogojino oo dowladnimada adkano aa baaaotrmaanada waxaa ula jeedaa eed usaan lahayn waad aragta wadadu waa laba seed

مسير وحتى يريد الوسارين فلقة هالنوقرين حلنا هو ديبن كدا حلكا قو ها هو كيمن كوات لما شرق أقل أو شواب كلا دريريا أو موقضة أو انقلت كأقلين كواس نومك عاو واكو الدورة ني مرحوينو كذلك وابك هانج أو شعب كلا مو أحربيين وحربا إنو أقيا قلت كلا السمينة المرحوينو أقيا تليها بوليس وحو سميه آه قلب

yaan lay aaminin hana <muchas> laarya hala aro gurigeyga aan seexdo xilkaa laga aadoiyo darjada yaan lay aamini adana waba tryaalaa waaauga jeedaa cid kasta oo xil loo dhiibo haday iyadu waqaribe ama waayukumaa waribaan halagla xisaabt baabur wasaaradly ada soo qaba waad gd wsaad le dmmale aar wataa aar dladuwaasuubig wasaaradaa suubisa taargada wasaaradday taal lesinka wasaarado yaal buugka wasaarado yaal waaandhan waa yaalin wasaaradi waa noos waa shaae oowaa soo taaganta ka qaado ha samaynn isbarbaryaac iyo tuugannimo iyo mbaabuurkaan lahayno ma shabaaba ma kuwii nala shaqaynaya intay ka socdaan bal halas weydiiyo wrwarkaygana halaad yaan la yaraysan warkaygu ma yara nabadgelyada yaanka hadlaa و حمر راى هامرين اياه شل كواب بطي كون يلا بقره فوضع لما سند كلا سند كيلو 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 dhinaca kale bashaar abshir geedi taliyaha qeybta booliska ee gobolka banaadir waxa uu sheegay inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka ilaalada wadooyinka maadaama iyagoo ay ka qayb qaataan baaritaanka gaadiidka yaryarka ah ee isticmaalaya wadooyinka kala duwan ee magaalada muqdisho wuxuu dhankiisa ugu baaqay madaxda dowladda inay u hogaansamaan sharciga si looga adkaado dadka dhibaatooyinka geysanaya isaga oo ka digay in gaadiid aan taariga lahayn inuu isticmaalo wadooyinka magaalada muqdisholamaanaim aamdulahi abbicaalamiin aalaamu alaykum waramatlahi wabarakaatuhu marka hore waxaan rabaa inaan salaamo telefishinka somal cabl madaxdiisaiyo shaqaaladiisa waxaan kaloo rabaa inaan salaan u maraya hawada dhammaan shacabka soomaaliyeed guud ahaan meel kastaoy dnidadaaeedagaooiiiiaaoo kalewaaaraba iaan runti aansalaan gudbiyo madaxda qaranka guud ahaan n bacdial salaan waxaan rabaa inaan wax yar aan ku daro n taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka e sareeyo guud cali maxamed cali iyo anigoo ah taliyaha qaybta guud booliiska gobolka banaadir runtii en waxaan saakay isla samaynay howlgal en runtii lagu xoojinayo qaybta nabadgelyada wadooyinka sida aad la socotana labada qaybood waxaa la dhihi karaa waxay isku yihin hal qayb laannahu qaybta nabadgelya wadooyinka cidda ay ku tiirsan yihiin eawooda iyo gacanta iyo garabka ay ku leeyihiin wqbtanaba waa qaybta boliiska gobolka banaadir shaqadaas oo joogtaa ayaa naga dhaxaysa shaqooyinkii shaqo ka mid a ayaan runtii maantay aan isla bilownay oo in aan gaadiidka u kuurgalno e, khaladaadka ku maraya wadooyinka caasimada e, dalka n, e, n waxaan samaynay runtii e, sahan xooggan oo arintaas aan ugu dhowaanayno si aan u ogaano caqabadda jirta iyo caqabaddaas sida loo xalli karo oo loo maaray karo waxaan e, runtii aan maantay soo ogaanay howlgalladaas aan ka samaynay isgoosyada n magaalada muqdisho qaybo ka mid a khaaladaad aad u tiro badan sida aad la socotaan adinku goobjooga ahaydeen yanii dowladnimada jilayaasha ama hogaamiyaalka dowladnimada steyrinka u haya oo magacyada kala duwan iyo mansabka kala duwan ugu adeegaya ummadda soomaaliyeed waxaan aaminsanahay hadday sharciga ayagu u hoggaansamaan shacabka soomaaliyeed waa bislaadeen waa daallan yihiin waxayna u ooman yihiin dawladnimo iyo sharcigu inuu sare maro marka annagaa waxaanalaka rabaa in sharcigu naga sarreeyo inaan runtii qaadanno oo aanfahno tusaale ahaan maanta waxaan qabannay ilaa sideed baabuur kuwa xildhibaanaa watay taarigal'aanay ahaayeen buug iyo leysin ma aysan wadan runtii jid khaldan oo kontaramaana waa ku socdeen waxaan qabannay baabuur ciidanka boolisku leeyahay oo sidaasoo kale aan laysinna lahayn kontramaanona ku socdo waxaan qabannay baabuur ciidamada xooga ay leeyihiin oo kontaramaano ku socda weliba shilal iyo khatar abuuri tegey oo anaga ilaahay sabab nooga dhigay inaan arintaas aan ka hor tagno maadaama howlgalka dhexdiisii ay kaladaadkaas a ku ameyen aaaaragnay sidaasoo kale janano iyo araaiil sae oo waaas ywalamiama baabur wasiir aansidaasoo ale otaagalaana waa qabanay oo wasiiriskale nalaku yiri dhammaan waxaasdaataddawaayataliyaaqaybta nabadgeyada wadooyinka laakn waaaga jiadeyo xildhibaankii iyo wasiirkii iyo sarkaalkii sare oo jenaraalka ahaa iyo baabuurkii taliyaasha ciidamada rag ka mid a ee fadhiyada ciidamada qalabka sida taliyaasha ka ah oo khaladaadkii samaynaya haddee waxaa moodaa in shacabkuna ay khaladkaas ayaguna maadaama dalku lix iyo labaatan sano ee qofkii e shan sano jiray ama afar sane jiray nidaamkii iyo dowladnimadii iyo sharcigii iyo sistamkii iyo kala dambayntii uusan fahamba ka haysan haddii madaxdii dalka hagi laheyd ee iyagu haladkiy samaynayaan de ninkaas sodon jirkaa oo aanwax jira aan wa badan kala socon iyo dowladnimada iyo sida dalkan iyo dadkan in lagu hogaamiyo o ay u baahan yihiin waxaad garan kartaa in ay noqonayso dee hogaan lagu daydaa ma jiro waxaan soomaalida ku mahamaadaa awrka dambe owrka hore saanqaadkiis ho leya marka aniga waxaan leeyahay madaxda dalka dhammaantood ha aqbalaan sharciga inay ku dhex jiraan inay ku shaqeeyaan inay qaybta nabadgelyada wadooyinka amaradeeda u hogaansamaan in gaadiidka taariga loo sameeyo gaadiidka rayadka gaadiidka dowladda oooo taarigadii gada'ga lahaa gaadiidka diblomaadisiyiinta gaadiidka ciidamada qalabka sida dhammaan in la siiyo nambaradii iyo laysimadii iyo shuruucdii loo dhammaystiro dan markaas waxaa soo baxaya in ay noqoto in dadku ay sharciga dabaqaan aqbalaan arintaas waa xoojinaynaa waa ku celcelinaynaa arin la aqbali karana maaha nabadgelyo darada gobolka banaadir ka jirta waxaa qayb ka ah gaadiidkaas sida khaldan loogu isticmaalayo jidadka gaadiidka aan taarigada lahayn mar kastaa waxaan la kulanaa baabuuraa imaanaya taariga ma leh wax wata lama yaqaan si baabuurkaas loo xaqiijiy lama yaqaano jidqaldan mjidku x abado rid dad hacbaku dhimay gaarigaas waa cararaya midabkiisa iyo taarigadiisa iyo cidda wata lama yaqahalkaas qofki muwaadinkaan xuquuqdiisa ku weynayaa ninkii mujrimkadhbaatdagestaku baxsanaya waxaalalemrgaadncaan waxawataa dowladda

waxaan leenahay baabuur taarigala'aan ah kuma socon karo gobolka banaadir lomber on lomber to waxaan leennahay qofkii u hoggaansami waaye amarkaas sharcigan horgeynina qodobka saddexaad waxaan leenahay markii nabadgelyada wadooyinka iyo gaadiidka i siday u kala soconayaan la xaqiijiyo abniga kaleetu inta ka soo harta waxbaa laga qaban karaa laakiin haddeer abni darada iyo in cadow nagudhex noolaado iyo inay ummadda soomaalida gumaadaan annagaa gabaadu ah sababto annagaa sharcigii inaan ka weynnaha sideeda u dhaqanno waa in sharcigu uu dhammaanteen naga weynaada asagana aan ku wada shaqaynaa waxaan annaga garab taagannahay ciidanka nabadgelyada waddooyinka habeen iyo maalinna waa la shaqaynaa faaskoodii baan nahay shacabka gobolku dhanaan faaskoodi nahay madaxda qarankaan faaskoodi nahay ka leexleexa mayno waa ku dhiiranaynaa shacabka inaan difaacno naftooda iyo maalkooda iyo sharafkoodan u taagayna habeen iyo maalin ciidankeennu u dhintaa udhaawacnaa u dhaawacmaa duruuf kastana ay ugu samraan inay dawladnimada dalkan ay xaqiijiyaan marka dowladnimada dalka in la xaqiijiyo inay caqabad ku noqdaan dawladnimada dadkii wax ka hoggaaminayay wax la aqbali karo maha arrintaas waa arin aan la aqbali karin loomana dulqaadan karo waxaan soo jeedinaynaa amaan codsanaynaa dhammaan mas-uuliyiinta dawladda soomaaliya ka tirsan waa inay sharciga u hoggaansamaan laga bilaabo ilaalinta nabadgelyada wadooyinka iyo shuruucda u degsan inaan laga dhex bixin sidaasoo kale waxaan baaq u diraa shacabka soomaaliyad oo ku nool gobolka banaadir shacabku waa nala shaqeeyaa waa mahadsan yihiin marxalado adag oo sagaalkii bilood oo ugu dambaysay dalka isbabeddelaya ayay nagala soo saareen way noo samreen wayna aqbaleen isbedelkii ka dhacay dalkana farxad iyo reenreen iyo damaashaad ayagoo qalbigooda iyo fikirkooda cabiraya ayuu ku dhammaaday wixii aan kasoo shaqayn ayuu ku dhammaaday shacabka waa mahadsan yihii waxaana weliba aan aaminsanahay in shacabku dadka u hogaansamaya nidaamka iyo dowladnimo ina ayagu yihnuna biaaday aadi aadumahadsantiiin runtii arintaasna kamana hari doonno ani habeen iyo maalina waxaanxaqiijinnaa qaybta nabadgelyada wadooyinka nabadgelya darada waxaa lagu sameeya boqokii ontnwa ka badanwaa gaadiidhaddii aanan ka bilaabin in gaadiidka sharciga lagu soo celiyo gaariga dhibaatada wada iyo gaariga qoriga hacidarad lagu wada iyo gaariga lagu bacsanayo mas-uuliyiinta iyo dadka culummada iyo uqaasha iyo takaatiirtai siyaasiyiinta waxba lagama qaban karo markaan ogolaano inaan sharci u hoggaansanna gaarigaas iyo cadowgata waxaan ka qaban karnaa sidaasoo kaleeto waxaan kaloo baaq kale u dirayaa ciidamada amniga ee gobolka si ay waajibaadkooda u gutaan waxaan codsanaynaa ciidamada aan abniga gudaha shaqada ku lahayn in sida ay amarada ku bixiyeen taliyaha ciidaka xoogga iyo wasiirka amniga dhowr jeerna laga hadlay in ciidamadaas madaxdoodu ay xareeyaan xakameeyaan waajibaadka iyo shaqooyinka ay leeyahien ay ku ekaadaan aadaa u mahasanta guud ahaan daawad yaal halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka gaarka ah ee aan kaga hadleynay howlgallada ciidamada ilaalada wadooyinka iyo kuwa qeybta booliiska ee gobolka banaadir ee muqdisho ay ka sameeyaan kuwaas oo lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada iyo sidoo kale isticmaalka wadooyinka kala duwan ee caasimada soomaaliya dhanka kaamirada wuxuu ahaa saalax nuur badbaado anigoo maxamed ciise ayaa barnaamijka idin soo saare oo idinla socodsiinaya farsamadan wuxuu ahaa cabdiraxiin xuseen xasan cay laawe inta aan barnaamij midkaan la mid ah hawada dib dambe ugu kulmi doonno nabadgelyo